markay taagan tahay masar dhibaatadeeda waa webiga niil biyahaasi soomaaliya iyo etoobiya kama dhexeeyan miyaa masaalix wax la mid ah laba webi baad leedahay jubba iyo shabeelle ya oo etoobiya ka soo baxa hadday etoobiya ay ka xirato labadaa ee webiga u ingego kan jubba iyo kan shabeelle yaa u maqan soomaaliya ya oo colaaddaa darteedu ayada etobiya ay u samayso ku xumayn ayadana maadaama soomaaliya oo ayada webi niil ay uga hiilisay ya oo aanan soomaaliya xuduudla lahayn oo ay biyaha etoobiya ka soo bax labadeed ayada anaga ay nooga soo baxaan etobia sidaasoo kale anaga danaheena marka ma luminayna y dana kale maananaga an iyaga mta eegnwaa brofesor maxamed cumar dhalxa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya waraysi uu goor sii horraysay bixiyey ayaa maanta dhab noqday oo danaha masar in soomaaliya laga dhex raadiyo halista ay leedahay ayuu soo bandhigay maanta waa la taliyo ka tirsan la taliyayaasha sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe guddoomiyaha golaha shacabka ee arrimaha carabta ama bariga dhexe barsodhaaxa waxa uu walaac ka muujinayaa in haddii masar soomaaliya ay timaado masar iyo etoobiya ay isku haystaan webiga nil sidoo kalena webiyada ay soomaaliya ka faa'iidaysato ee jubba iyo shabeelle waxay ka yimaadaan dhinaca etoobiya wuxuu leeyahay maxaa dhacaya haddii etoobiya ay xirato webiyadan shabeelle iyo jubba milaayiin qof oo soomaaliyeed ayaa xaalad khatar ah wajahaya sidoo kale daawadyaal markii waraysigan qaybtan ka mid ah ee horey uu u bixiyey barsor maxamed xumad dhalxa baraha bulshada la soo geliyey dad badan oo taageerayaasha dawladda ah waxay aflagaado kula dhaqaaqeen barsoodhalxa oo ay leeyihiin waa khaa-inul waddan waa nin aan la rumaysan karin waa nin dawladda ka soo hor jeeda iyo waxyaabo kaloo la mid ah soomaalida ilaa iyo goormee ayay been isku sii sheegayaan si qof kastaahi beentaasi uu u sii haysto taariikhda ummadda soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid a been ayaa lagu daray taariikhda siyaasada soomaaliyeed waa been socota markaad fiiriso taariikhda madax badan oo ummadda dhibaateeyey ayaa la qurxiyey maantase meeshii ugu dambaysay ayay maraysaa oo itoobiya noo fiican iyo masar ayaa noo fiican ayay ku soo biyoshubatay sanad ama labo sanno kadibna meesha ay gaari karto qof kasta wuu fakari karaa muuqaalkan ayaan ku eegaynaa bal danaha masar ee soomaaliya xilligan faa'iido iyo khasaare maxay dadkuu arkaan in xilligan ay ku soo biyoshuban karto haddii ay tahay markii ugu horraysa o aad naga daawanayso hirka xogaha iyo weliba xidigaha tube oo dhinaca youtubeka anagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkananu ku leenahay facebooka naga soo raax yirka xogaha mahadsanadiin waa sabti taarikhdu ay ku beegan tahay todobada bisha sebtembar abadauaaanka waxaanuu gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarneen sida muuqato daawadayaal brofsor maxamed cumar dalxa horey wuxuu u bixiyey waraysi xasaasi ah oo hordhacaad ku daawateen qayb ka mid a oo uu leeyahay masar danaheeda ayay soomaaliya u imaaday ciidan ayay keenaysaa waa sax laakiin su'aasha taagan waxay tahay danaha masar annagoo eegeyna danaheena ma burburin karna etoobiya webiyadan ay ummadda soomaaliyeed beerahooda ku waraabsadaan ee ay biyaha ka cabaan ee lagu nool yahay dhinaca etoobiya ayay ka yimaadaan etoobiyaanku laba waxyaaboodba way awoodaan ilaahay baa awood leh in webiyadaasi ay xidhaan oo biyoxireen ay samaystaan oo soomaaliya wax webi ah biyihiisa aysan soo gaarin iyo in ay fatahaad sameeyaan oo biyo xaddhaafa lagu soo fasaxo webiyada bilo koor halkan ayaan ka tabinay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka oo ka digaysa in etoobiya ay soo furtay biyoxireen weyn oo soomaaliya saameyn ku yeelan kara fatahaaddii ugu weynaydna soomaaliya ay ka dhici karto magaalooyin badan ayaa maashoobaya haddii etoobiya ay tallaabo noocaasoo kala aqaado barofeor dhalxa maadaama uu fikirkiisa muujiyey wuxuu sheegay danaha masar awgeed iyadoo webiga nayl fursad ka raadinaysa haddii jubba iyo shabeella aan weyno in khatar ay tahay oo malaayiin ummadda soomaaliyeed ka mid a ay beero ku fashaan xoolahooda ka waraabsadaan oo si caadiyah deegaankooda ay ugu nool yihiin haddii biyahaasi la waayo waa dhibaato haddii biyo saa'ida la soo daayo oo etoobiya ay soo daydana magaalooyin badan iyo tuulooyin badan iyo deegaano badan way maashoobayaan oo waa laga qaxaya xaaladdaas iyadoo ay jirto ayaa dad badan aflagaado xoogan ay u geysteen barofesor dhalxa oo ay yidhaahdeen waa khaynul waddan isagoo masar jooga oo masar weligiisba degnaa ayuu hadda masar dawlad xun ka dhigaya wuxuu ku xumaynayaa madaxweynaha soomaaliya wuxuu ku xumaynayaa ra'iisal wasaaraha ayay leeyihiin hadda waa la taliye dhinaca arrimaha bariga dhexe ama carabta ee guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan madoobe laakiin waraysigan horey ayuu u bixiyey rofor maxamed cumar dalxa wareysigana dabcan wixii uu maalinkaa ka hadlayey maanta ayay taagan tahay etoobia ayaa noron iyo somaaliya aya noron sheekadu way taagan tahay dad badan oo dowladda taageersan iwaa adowgenayy leeyihiin etobia waa cadowgeena halka ay masar leeyihiin waa walaalaheena oo noo soo gurmanaya haddi ogow masar meel wax yar u jirta xuduudeeda waxaa lagu laynayaa walaalihii falastiiniyiinta oo sannad ku sii socda adda sem sem dadkaasi ay dayaacday masar soomaaliya lacag looga aroorinayaa oo loo dirayaa haba ahaato in marka la aflagaadeeyo brofesoorka waxay ka micno tahay in dowladda waxay rabto oo keliya in la boombooniyo ay doonayso ama faa'iidaha ka timaado ama khasaaraha ka timaado dabcan dowladda soomaaliyana danaheeda ayay ka dhex aragtay in masar ay la samaysato xiriir xoogan ciidanka masaarida hadii ay yimaadaan soomaaliya cabsida jirta waxay tahay in ciidanka masar iyo kuwa etoobiya ay gudaha soomaaliya ku dagaalamaan oo dad soomaaliyeed ay arintaasi dhimasho iyo dhaawac kala kulmaan hantidoodana ay ku waayaan etoobiya ciidamo badan ayay keentay agagii ay tuhumaysay in la keeni doono ciidamada masaarida xaaladaas iyadoo taagan ayaa masar waxa ugu weyn ee soomaaliya u imaanayso ay tahay culayska ka saaran dhinaca webiga nayl in meesha laga saaro halka etoobiyana ay doonayso inayba sii laba jibaarto culayskaasi taliyaha militariga etoobiya oo maalmo ka hor ka hadlayay dawlad deegaanka afartan iyo saddex sanno guuradii ka soo wareegatay dagaalkii ayuu ka hadlay oo wuxuu sheegay edaawadyaal in xaalka etoobiya marka la fiiriyo iyo xaalka soomaaliya toddobaatan iyo todobadii ay u burburtay soomaaliya dowlado badan oo soo dagaal geliyey sida uu hadalka u dhigay soomaaliya berigaasi ayaa maantana dagaalgelinaya oo masar ay ka mid tahay waa sax dowladihii dagaalka ku taageerayay dowladdii maxamed siyaad barre masar ayaa ka mid ahayd markii dambena dib ayay u guratay itoobiya weligeedba way ka shaqaynaysa burburka soomaaliya oo wax cusub ma aha laakiin masar maxay u qabatay soomaaliya waa waxyaabaha laisweydiinayo waa sax dad badan oo soomaaliyeed ayaa kunool waddankeeda oo qaxooti ku ah dad badana wax ku bartay waa sax laakiin haddana marka loo fiiriyo dhinaca kale masar danaheeda in soomaaliya ay ka dhex raadiso dad badan khatar ay u arkaan laakiin dadka qaar ayaa leh masar iska daayay yuhuuda ayaan keenaynaa xitaa haddii etoobiya ay naga caawin karaan sidii a ula dagaalami lahayn innaguna garab ayaan u nahay haddaba daawadayaal marka xaaladan la eego hadalka brofesoorka ayaa sax noqonaya oo soomaaliya laba mid ayay noqonaysa haddii masar ay timaado ama webigaasi in la xirto oo etoobiya meeshii webiga uu u soo marayay soomaaliya ay xirto ama in fatahaad badan ay soo dayso oo lagu kala tago meelo badan oo soomaaliya ka mid ah ilahay umadd umaadaro lai waa khatar la filan karo hadaba daawadayaal masar iyo etoobiya-ba in danahooda soomaaliya ay ka dhex raadiyaan oo dagaalkooda loo soo raro in khatar weyn ay tahay eye la rumaysan yahay khatartaasi oo haddii maanta aan laga baaqsan wax badan oo halis ah soomaaliya u horseedi doonta laakiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa rumaysan in masaarida ay noqon karaan garabka ugu weyn ee ka shaqayn karaan in al-shabaab la tirtiro etoobiya danaheeda meesha laga saaro isla markaana soomaaliya cagaheeda ay dib isugu taagto sanad iyo dhowr bilood ayaa u harsan madaxweynaha jamhuuriyadda dagaalkii al-shabaabna weli laguma guulaysan waa culayska ugu badan oo uu wajahayo halka itoobiya maamul goboleedyadoo dhan la xamanayo inay iyadu la safan yihiin madax badan oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ku jira oo xilal kale duwan hayana etoobiya inay hoos ka taageersan yihiin ayaa muuqata safaaradoodiina vilo somaaliya ayay weli dhex taalaa diyaaradahoodii ayaa ka shaqaynaya soomaaliya shacabkan waxaa la leeyahay itoobiya aan iska celinno taasi oo loo arko inay tahay marin habaabin shacabka lagu samaynayo wixii fikirkaagaa qaybta komintiga ayaad inoogu reebi kartaa waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan mahadsaneed